maxadka alhudo oo ka mid a maxadada ka howlgala gobolka odal ayaa qabtay tartanka sannadle ee culumta shareecada oo xiliyadan oo kale sannad kasta uu qabto islamarkaasina ay ku tartamaan wiilasha iyo ragga dhigta maxadka. 7 xalqadood ayaa iskaga hor yimiday tartankani, islamarkaasina xalqad kasta ay ku dadaalaysaa inay guusha hantido iyadoo la doonayo gabagabada iyo gunaanadka inay soo baxaan 2 xalqadood oo ka mid a 7 xalqadood ee iyagu tartamaya. munaasibadani ayaa waxaa soo agaasimay islamarkaasina isku soo dabariday maamulaha maxadka cabdicasiis xasan daahir, gudoomiyaha guddida tartanka sheekh xaashi cabdilaahi jaamac, gudoomiye ku-xigeenka tartanka sheekh cali xabiib maxamed. waxaana si toosa loo bilaabay weydiimaha su-aalaha, waxayna munaasibadda u dhacday sidan. xalqada imaamu maalik mustawaha thalitha thanawi ayaa su-aashan ay ku wajahan tahay. su-aashuna waxa weeyaan, kam tanqasim assunna bictibaari daatiha. magacaygu yahay cadnaan maxamed cismaan, ka socda xalqada imaamu maalik mustawaaguna yahay thalitha thanawi. haddaan su-aashaas ku dhahay, waa 3: sunnatun qawliya, sunnatun ficliya, sunnatun taqriir. aan cismaan oo magaca xalqadiisu tahay, magacaasi maalik, waxa weeyaan mustawiisuna thalith yahay. su-aasha lawdee uu gartay su-aasha afraad aynu weydiinna xalqada maymuuna mustawaha si awalka maadada caqiidada, su-aashoodu waxay tahay: ma daliil calaa ana alixsaana min maraatib iddiin? magacay waa nadeero xalqada maymuuna class koowaad. daliilu lixsaan in allaha maca aladiina ittaqow wamaca waladiina hum muxsinuun. nadiira oo mustaweegu yahay magaasi awal xalqadeeduna tahay maymuuna, su-aasha lawdee waa garatay. musaabaqadii sannadkan, sannad dugsiyeedkan 1442-2021 musaabaqadii cilmiyeed ee macadka ka dhacaysay waxaa ku guulaysatay aynu jaaysadda guddoonsiinaynaa xalqatu alimaam maalik. waan u tahniyadaynaynaa, waan bogaadinaynaa walaalahooga kalena, iyagana de waxaan u rajaynaynaa insha allah musaabaqaadka dambe inay iyaguna guul gaadhaan oo ay guulaystaan baan u rajaynaynaa. joogna dee gunaanadkiiyo gabagabadii xalqadda guulaysatay ramla bint abi sufyaan ayaa baynu shahaada sharaf iyo jaayisada guddoonsiinaynaa. musaabaqada waxaan uga jeednay oo ujeeddadu ay ahayd ardaydu inay wax akhriyaan. xalqadda saynu sheegnay waxay ka kooban tahay mustawayaashii macadka oo dhan oo fasalkii raabic ee u sarreeyey, raabic thanawi ilaa fasalkii ugu hooseeyey iskugu jiraan. ardaydii baa isku baranaya, wax akhris badan bay sameeyeen. ardaygu imtixaanka, ardayga imtixaanka dee isaga iyo waxay isu ogoon iyo macalinkun baa isog inta uu keenay iyo ama hadda musaabaqada qofkii baa soo kacaya, uu istijaabinayaa, aqoontiisii buu sheegayaa. wax badan baynu ka faa'iidnay hadday tahay arday iyo hadday tahay ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib. hay-adda alhuda ee macadku hoostago oo guddoomiye uu yahay sheekh cabdalla abiib iyo sheekh cabdinaasir iid oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa musaabaqada ayaan aanaan ilaaweynin mahadnaqooga. waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa sheekh ciise yuusuf xafiiska waxbarashada hay-adda oo isagu siyaaro iyo booqashona ugu yimiday intii ay socotay xafladu. ay macalimiin gabagabadii iyo gunaanadkii kulan dhammaadkii masaabaqada waxay halkaasi guushu ku raacday 2 xalqadood ee kalaa ramla bintu abu sufyaan iyo sidoo kale xalqadda alimaamu maalika. maamulka iyo macalimiintu maxadku waxay halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen 2 xalqadood iyagu ku soo dadaalay inay guushaasi maanta gaadhaan. maxadka alhuda ayaa badiyaa isagu waxa uu ku dadaalaa inuu soo saaro arday taya leh islamarkaasina ka dhisan shareecada. suxufi cisqi, magaalada buurame ee xarunta gobolka odal.